waxay u egtahay inay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan muranka badda, maalin uun kadib markii maxkamadda cadaaladda adduunka ay ku dhawaaqday xilliga ay dhagaysanayso dacwadda hortaalla ee u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya. Xildhibaan caan ah oo ka tirsan xisbiga Jubilee ee haya talada dalka Kenya, aadna ugu dhow madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Moses Kuria, ayaa soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado tallaabooyin adag, wuxuuna yidhi isaga oo hadalkiisa sii wata, waxaanu ku khasaarinaynaa nafta askarteenna si aan u taageerno dowladda daciifka ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Moses oo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal dheer oo uu uga hadlayay arrintaasi. Waxa uu sheegay in la gaadhay xilligii laga aargoosan lahaa Soomaaliya, wuxuuna soo jeediyey dhowr arrimood oo uu ku taliyey in looga aargoosto: kow, in madaxda iyo ganacsatada Soomaalida ah ee guryaha iyo ganacsiyada kula Kenya laga cayriyo dalka; laba, in la dhiso derbiga xuduud ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya; saddex, in la xiro xeryaha qaxootiga ee ay ka buuxaan Soomaalida tirada badan; afar, in madaxweyne Farmaajo oo uu isagu ku sheegay in uu yahay muwaadin Norwijiyaan ah uusan soo cagadhiganin dalka Kenya lagana mamnuuco. Hadalkan ayuu xildhibaanku sheegay xilli xabsiga loo taxaabay xildhibaan kale oo jeediyey hadallo kicin ah oo ku saabsan dadka ajaanibta ah ee Kenya ku nool, balse weli ma jirto wax laga dhahay hadalka Moses Kuria uu kaga hadlay arrinta Kenya iyo Soomaaliya ee uu shuruudaha faraha badan dowladda Kenya u jeediyey. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uusan soo marin hawada Kenya markii uu dhowaan safarka ku tegay dalka Koonfur Afrika si uu uga qayb galo xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dalkaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale, waxaa aad u yaraaday safaradii ay wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale sida joogtada ah u imanayeen dalka Kenya kadib markii garoonka Jomo Kenyatta laga xiliyey wasiirro iyo xildhibaano ku safriyey baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa talaadadii sheegay in aysan Soomaaliya ka soo qaybgeli doonin shir Nairobi lagu qabanayay oo ay isku horfadhiisan lahaayeen dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, kaas oo ay ka soo qaybgalayeen madax badan oo caalamka ka socotay. Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay difaacdo ganacsatada xaafadda Islii iyo dhammaanba kuwa kale ee Kenyaanka ah. Ducaale oo ka jawaabayay hadalkii muranka badan dhaliyey ee xildhibaan Jaarleese oo lagu tilmaamay mid cunsurinimo ah, ayaa sheegay in uu ka soo horjeedo sida nacaybku ku salaysan yahay ee uu hadalka u dhigay, balse wuxuu sheegay in mowduucu uu yahay mid taagan oo mudan in laga hadlo. Xildhibaan Jaarles ayaa la xiray kadib markii uu ku baaqay in ganacsatada Uganda iyo Tanzania ay dalka isaga tagaan muddo 24 saacadood gudahood ah ama xoog looga saari doono dalka Kenya. Aadan Barre ayaa cambaareeyey hadalkaas, balse wuxuu sheegay in mowduucani uu yahay arrin taagan oo ay tahay in xildhibaanadu ay si daacad ah uga hadlaan. Ducaale oo sii xoojinaya ilaalinta danaha dadka Kenyaanka ah ayaa yidhi, waa waajib in aan difaacno danaha dadka reer Kenya. Wuxuu soo hadal qaaday in dad Kenyaana oo xirfad sare leh laga hor istaagay in ay shaqo ka helaan Tanzania. Wuxuu intaasi ku daray in dadka Kenyaanka ah ay dhibaato ka haysato in ay ganacsiyo ka samaystaan dalalka aan deriska nahay. Wuxuu sheegay in dadka Kenyaanka ah ay dalkooda ku wajahaan tartan aan cadaalad ahayn. Maanta dalkan waxaa buux dhaafiyey khudaar Tanzania laga keenay iyo weliba wadamada kale ee deriska, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa u muuqata in ay dal madax bannaan u aqoonsanayso jamhuuriyadda madax bannaanida ku dhawaaqday ee Soomaaliland. Dowladda Kenya ayaa u muuqata in ay kasii dartay cadaadiska ay ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo soo bandhigtay qoraal u muuqda in ay ku muujinayso in ay Soomaaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qoraalkan oo ay goordho soo dhigtay barta Twitterka waxay si cad ugu yeedhay Soomaaliland in ay tahay dal gooniya oo ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Qoraalkan ayaa ku saabsanaa kulan dhexmaray xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Marja Kamau iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yasin Faratoon.
qoraalkan ayaa ku saabsanaa kulan dhex maray xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yasiin Faraton. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: Ambassador Maria Kamau ayaa galabta wada hadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Yasiin Xaaji Faraton. Labada dhinac ayaa ka wada xaajooday danta guud ee labada dal iyo sida ay ku xoojin karaan wada shaqayntooda. Dowladda Kenya ayaa u muuqatay waayihii u dambeeyayba in ay xiriir dheeraad la sameynaysay Somaliland, iyada oo sheegtay in ay ka furanayso safaarada. Kenya ayaa bilihii dhowaa aad u kordhinaysay wada shaqaynta iyo soo dhoweynta Somaliland, iyada oo ujeedku u yahay in lagu cadaadiyo dowladda Soomaaliya. Kenya waxa ay sidoo kale dhowaan sheegtay in ay wakiil u direyso magaalada Hargeysa ee Somaliland si uu halkaas uga furo xafiis diblomaasiyadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in ay jawaab ka bixiso qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee dalka ugu yeedhaysa Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga jawaabtay hadal u jeediyay habeenkii xuska 26 juun madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaab celisay khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadii dabaaldegga xuska 26 juun. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ay wax kasta ku bixinayaan sida ay u soo celin lahaayeen Somaliland oo iyadu ku dooda in ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale, muddana baadi goob ugu jirta aqoonsi caalamiya. War qoraalo oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagaga jawaab celiyey hadalkaasi, isla markaana waxaa eedeymo loogu jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna u dhignay jawaabtaasi sida tan: shacabka jamhuuriyadda Somaliland waxaa lad iyo dacar ku kiciyey hadalka madaxweynaha maamulka Muqdisho ee ah wax walba waxaa loo hurayaa sidii loo soo celin lahaa Somaliland. Waxaa gaf ah in maamulka Muqdisho iyaga oo og dhibtii ay u geysteen shacabka jamhuuriyadda Somaliland in ay weliba ku tiraabaan, waxaanu u dabaaldegaynaa xornimadii Somaliland ee 26 juun sannadkii 1960. Ma waxay u dabaaldegayaan diyaaradihii iyo madaafiicdii ay la dhacayeen shacabka Somaliland? Marka aadse u dabaaldegaysaan 26 juun oo aydan halgankeedii waxba ku lahayn waxyeello mooyeen, ma waxaad u jeedaan in aad muujisaan in Somaliland weli tahay qayb ka mid ah Soomaaliya? Waa aragti dhalanteed ah, sida ay sheegeen, waxaan u aragnaa colaad la sii hurinayo, kala fogaansho iyo dib u soo celinta damaqa xusuusta dhibaatadii gaadhay shacabka jamhuuriyadda Somaliland. Xafladeynta Muqdisho iyo hadallada naxliga leh ee maamulka Muqdisho waxa ay la micno yihiin wixii dhibaato aan kuu geysanay ka garaabi maayo. Weliba waxaan duudsiyayaa go'aanka shacabka Somaliland ku gaadheen in ay dib ula noqdaan xorriyaddii kaga luntay walaalnimo jacaylka iyo midnimadii dayaxeedu dhacay. Marar badan mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay soo xigteen gabaygii ka nasiib ka nasaar ee Allaha u naxariiste Cabdullaahi Suldaan Maxamed Timacade, balse waxa ayna dhaadanaynaa in Cabdullaahi Suldaan Timacade uu ku saxay gabaygaasi gabay kale oo odhanaya: dunidaannu ahayne, dowlad soo gashay maahine, danteenna laba diiday, dabuub aannu maqlaynay, dareen baannu ka qabnaayo, dugsigii baarlamaankiyo, dekeddii xamar baa leh, berberadaadku ha qaado, doonidii yaan ku leexanaa. Qoraalkaasi ayaa waxa uu ka soo baxay oo sidaasi ah qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhanka kale, dagaal siyaasadeed iyo loolan culus ayaa ka aloosmay mar kale maamulka Galmudug, iyada oo loolankii u dhexeeyay dowladda iyo xaafe ee Galmudug uu u muuqdo in uu soo dhammaaday, ayaa waxaa hadda bilowday loolan cusub oo laga yaabo in uu ka sii adkaado kii hore. Loolanka cusub ayaa noqon doona mid laba waji leh oo qayb ay u dhaxayso Ahlu Sunna iyo Xaafa, halka qaybta labaadna ay u dhaxayso siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo kala jeeda labada magaalo ee Cadaado iyo Dhuusamareebe. Go'aankii madaxweyne Xaaf uu ku buriyey heshiiskii Jabuuti ee Ahlu Sunna iyo Galmudug dibna ugu celiyey Cadaado in ay tahay caasimadii kumeelgaarka ahayd waxay albaabada u furtay in Cadaado ay mar kale noqoto mid wax ka go'aamisa masiirka Galmudug. Hase yeeshee, waxaa taas ka soo horjeeda
oo in saameynteeda ay meesha ka baxdo aan ogolaan doonin ahlu sunna iyo siyaasiyiinta reer dhuusamareebe. Dowladda federaalka ayaa isku dayeedii hore ahaa la xaajoodka ahlu sunna iyadoo in ay kasbato oo ay qanciso ku bixisay waqti fara badan kadib markii ay horey ugu guuldaraysatay in ay wada xaajood la gaarto madaxweyne xaafa. Dooda ugu badan iyo caqabadaha soo bixi doona maalmaha soo socda ayaa noqon doona goobta la isku raacsan yahay in ay ka dhacdo doorashada galmudug, maadaama horey wasaaradda arrimaha gudaha u iclaamisay in ay ka dhacayso dhuusamareebe, halka madaxweynaha xilka haya xaafa uu ku dhawaaqay in cadaado ay ka dhacayso doorashada maamulkaasi maadaama ay tahay xaruntii baarlamaanka galmudug. Xaaf ayaa wuxuu ku biiray inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda cadaado oo aan doonayn in ay meesha ka baxdo saamaynta magaalada Cadaado, halka siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinaca dhuusamareeb iyaguna ay ku dagaalamayaan sidii dhuusamareeb la isugu urursan lahaa. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa xalay Cadaado kula kulmay xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee sanadka Abshir Bukhaari, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, Xildhibaan Cabdisaabir. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb ahaa wasiirka howlaha guud Qoorqoor iyo Xildhibaan Cabdidoon Yare oo labaduba taabacsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa magaaladii la isku raaci lahaa in ay doorashada marti geliso, hase yeeshee wax is-afgarad ah lagama gaadhin arrintaas. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in doorashada lagu qabanayo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, balse taasi waxaa ganafka ku dhuftay madaxweyne Axmed Ducaale Geella Xaafa isaga oo dhankiisa sheegay in cadaado lagu qabanhayo ilaa iyo hadda ma jiro meel la isku raacay in doorashada lagu qabto, iyada oo siyaasadda iyo nooca isfahan ee meesha ka jiraana u aada hooseeyo. Waxay u egtahay in ay cirka isku sii shareereyso xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan muranka badda maalin uun kadib markii maxkamadda cadaaladda adduunka ay ku dhawaaqday xilliga ay dhagaysanayso dacwadda hortaalla ee u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya. Xildhibaan caan ah oo ka tirsan xisbiga Jubilee ee haya talada dalka Kenya, aadna ugu dhow madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Moses Kuria, ayaa soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado tallaabooyin adag, wuxuuna yidhi isaga oo hadalkiisa sii wata, waxaanu ku qasaarinaynaa nafta askarteenna si aan u taageerno dowladda daciifka ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Moses oo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal dheer oo uu uga hadlayay arrintaasi. Waxa uu sheegay in la gaadhay xilligii laga argoosan lahaa Soomaaliya, wuxuuna soo jeediyey dhow arrimood oo uu ku taliyey in looga argoosto: kow, in madaxda iyo ganacsatada Soomaalida ah ee guryaha iyo ganacsiyada kula Kenya laga cayriyo dalka; laba, in la dhiso derbiga xuduud ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya; saddex, in la xiro xeryaha qaxootiga ee ay ka buuxaan Soomaalida tirada badan; afar, in madaxweyne Farmaajo oo uu isagu ku sheegay in uu yahay muwaadin Norwijiyaan ah uusan soo cagadhiganin dalka Kenya lagana mamnuuco. Hadalkan ayuu Xildhibaanku sheegay xilli xabsiga loo taxaabay xildhibaan kale oo jeediyey hadallo kicin ah oo ku saabsan dadka ajaanibta ah ee Kenya ku nool, balse weli ma jirto wax laga dhahay hadalka Moses Kuria uu kaga hadlay arrinta Kenya iyo Soomaaliya ee uu shuruudaha faraha badan dowladda Kenya u jeediyey. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uusan soo marin hawada Kenya markii uu dhowaan safarka ku tegay dalka Koonfur Afrika si uu uga qayb galo xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dalkaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa aad u yaraaday safaradii ay wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale sida joogtada ah u imanayeen dalka Kenya kadib markii garoonka Jomo Kenyatta laga xiliyey wasiirro iyo xildhibaano ku safriyey baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa talaadadii sheegay in aysan Soomaaliya kasoo qaybgeli doonin shir Nairobi lagu qabanayay oo ay isku horfadhiisan lahaayeen dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, kaas oo ay kasoo qaybgalayeen madax badan oo caalamka ka socotay. Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay difaacdo ganacsatada xaafadda Islii iyo dhammaanba kuwa kale ee Kenyaanka ah. Ducaale oo ka jawaabayay hadalkii muranka badan dhaliyey ee xildhibaan Jaarleese
oo lagu tilmaamay mid cunsurinimo ah ayaa sheegay in uu ka soo horjeedo sida nacaybku ku salaysan yahay ee uu hadalka u dhigay, balse wuxuu sheegay in mowduucu uu yahay mid taagan oo mudan in laga hadlo. Xildhibaan Jarles ayaa la xiray kadib markii uu ku baaqay in ganacsatada Uganda iyo Tanzania ay dalka isaga tagaan muddo 24 saacadood gudahood ah ama xoog looga saari doono dalka Kenya. Aadan Barre ayaa cambaareeyay hadalkaas, balse wuxuu sheegay in mowduucani uu yahay arrin taagan oo ay tahay in xildhibaanadu ay si daacad ah uga hadlaan. Tucaale oo sii xoojinaya ilaalinta danaha dadka Kenyaanka ah ayaa yidhi waa waajib in aan difaacno danaha dadka reer Kenya. Wuxuu soo hadal qaaday in dad Kenyaana oo xirfad sare leh laga hor istaagay in ay shaqo ka helaan Tanzania. Wuxuu intaasi ku daray in dadka Kenyaanka ah ay dhibaato ka haysato in ay ganacsiyo ka samaystaan dalalka aan deriska nahay. Wuxuu sheegay in dadka Kenyaanka ah ay dalkooda ku wajahaan tartan aan cadaalad ahayn. Maanta dalkan waxaa buuxdhaafiyay khudaar Tanzania laga keenay iyo weliba wadamada kale ee deriska, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa u muuqata in ay dal madax bannaan u aqoonsanayso jamhuuriyadda madax bannaanida ku dhawaaqday ee Somaliland. Dowladda Kenya ayaa u muuqata in ay ka sii dartay cadaadiska ay ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo soo bandhigtay qoraal u muuqda in ay ku muujinayso in ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qoraalkan oo ay goordho soo dhigtay barta Twitterka waxay si cad ugu yeedhay Somaliland in ay tahay dal gooniya oo ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Qoraalkan ayaa ku saabsanaa kulan dhexmaray xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Marja Kamau iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yasin Faraton. Qoraalkan ayaa ku saabsanaa kulan dhexmaray xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yasin Faraton. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: Ambassador Maria Kamau ayaa galabta wada hadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Yasin Xaaji Faraton. Labada dhinac ayaa ka wada xaajooday danta guud ee labada dal iyo sida ay ku xoojin karaan wada shaqayntooda. Dowladda Kenya ayaa u muuqatay waayihii u dambeeyayba in ay xiriir dheeraad la sameynaysay Somaliland, iyada oo sheegtay in ay ka furan hayso safaaradda. Kenya ayaa bilihii dhowaa aad u kordhinaysay wada shaqaynta iyo soo dhoweynta Somaliland, iyada oo ujeedku uu yahay in lagu cadaadiyo dowladda Soomaaliya. Kenya waxa ay sidoo kale dhowaan sheegtay in ay wakiil u direyso magaalada Hargeysa ee Somaliland si uu halkaas uga furo xafiis diblomaasiyadeed. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in ay jawaab ka bixiso qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ee dalka ugu yeedhaysa Somaliland.